اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والوفاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kusoo dhawaada cawka channel. maanta waxaynu ka hadli doonaa muuqaal ku saabsan dalka Angola. Dalka Angola waxaa loo yaqaanaa Jamhuuriyadda Angola. waxa uu ku yaalaa dhinaca koonfur galbeed ee qaaradda Afrika. Angola waxaa la jarax dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Zambia iyo Namibia. dhinaca galbeedna waxaa kaga dheersan badweynta Atlantic. caasimadda dalka Angola waxaa la yiraahdaa Luanda. waxaana ku taalaa dhinaca waqooyi galbeed ee dalka, gaar ahaan xeebta badda Atlantic-ka. bedka dhulka Angola waxaa lagu qiyaasaa 483,353 mayl oo laba jibaran, oo u dhiganta 1,246,700 kiiloomitir laba jibaran. dadka ku dhaqan dalka Angola ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin 30 milyan. luqadaha lagaga hadlo dalka Angola waxaa ugu horeysa luqadda Boortaqiiska oo ah luqadda koowaad ee dalkaasi, waana luqadii ay ka dhaxleen gumeystigii Boortaqiiska. luqadaha kale lagaga hadlo waxaa ka mid ah luqadda Bantu. dadka aqoonta leh ee dalka Angola waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 42%. diimaha haystaan dadka reer Angola waxaa ugu badan diimaha ku salaysan dhaqanka, waxaana haysta 47%. waxaa soo raacday diinta Roman Catholic, waxaa haysta 38%. nidaamka ay ku dhisan tahay dowladda Angola oo ah nidaam dimuqraadi ah, waana nidaamka la soo doortay madaxweynaha. lacagta laga isticmaalo dalka Angola waxaa la yiraahdaa Kwanza. warshadaha dalka Angola ayaa waxaa lagu farsameeyaa alaabo ay ka mid yihiin batroolka, diamondka, dahabka, kalluunka, tubaakada, sibirka iyo uraniumka. beeraha dalka Angola waxaa laga beeraa muuska, galleyda, cudbida, tubaakada, sinta iyo kafeega. dhulka la isticmaalo ee dalka Angola waxaa lagu cabiraa inuu yahay 2%. kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Angola waxaa ka mid ah batroolka, diamondka, ironta, phosphate-ka, copper-ka, uraniumka iyo dahabka. dalka Angola ayaa ka mid ah dalalka ay ku nool yihiin xayawaanka duurjoogta ah ee sida weyn loogu dalxiis tago. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستنى من زمان الحمد لله عالسلامي، هنيه يا ورود الدار وغني يا حمامي. نستنى من زمان الحمد لله عالسلامي، هنيه يا ورود الدار وغني.